waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo la xiriirta saddexda hindisa xeereed ee kala ah hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha guddoonka labada aqal xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh saddexda hindisa xeereed waa dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey shuruucdii hore ee kala ahaa sharcigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka lambarkiisuna ahaa eber afar ee labaatan shan iyo toban iyo sharcigii guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka lambarkiisuna ahaa toddobaatan iyo shan labaatan afar iyo toban sharcigii doorashooyinka qaranka lambarkiisuna ahaa labaatan iyo saddex ee soo baxay febraayo labaatan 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 sharcigii ururada iyo axsaabta lambar sagaal iyo toban ee soo baxay juun toddoba iyo toban labaatan lix iyo toban saddexda hindisa xeereed waxaa lagu saleeyey dib u eegista dastuurka jamhuuriyadda federaalka oo ay wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyana uu xeer ku soo saaray kow iyo soddonkii maarso labaatan labaatan iyo afar labaatan iyo afar gaar ahaan cutubka afraad qodobkiisa afartan iyo toddobaad iyo lixdanaad saddexda hindisa xeereed waxaa lagala soo tashaday qaybaha bulshada daneeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha dimuqraadiyadda afar sidoo kale waxaa saddexda hindisa xeereed la soo marsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ujeeddooyinka saddexda xeer ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiilladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda lambar lix si waafaqsan qodobka afartan iyo toddobaad ee dastuurka saddexda hindisa xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota dawaanad qaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka kow iyo labaatanaad ee dastuurka dawaanad qaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman sugidda geeddi-socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa qaababkiisa iyo habraacyadiisa uuna fuliyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha sugidda in bulshada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay helaan matalaal cadaalada dhiirigelinta nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo tan dhaqan-dhaqaale ee jamhuuriyadda dimuqraadiga jamhuuriyadda soomaaliya guddoonka labada aqal xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh hindisaha xeerka doorashooyinka dalka wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub iyo toddobaatan iyo sagaal qodob wuxuuna faahfaahinayaa hannaanka iyo howlaha doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay afar cutub soddon iyo lix qodob oo nidaaminaya hannaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo hannaanka maaraynta maaliyadda xisbiyada hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha wuxuu ka kooban yahay shan cutub soddon qodob iyo lifaaq ku saabsan nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada xeerkani wuxuu dhisayaa guddiga isagoo qeexaya habka magacaabista xubnaha guddiga shuruudaha laga doonayo xilka iyo awoodaha iyo haykalka maamulka guddiga ugu dambayntii
gudoonka labada aqal xilmiwaanada iyo sanatarada sharafta leh idinkoo qadarinaya ahamiyadda qaranka uu leeyahay saddexdan hidisa xeereed ee sara ku xusan oo awood u siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay isticmaalaan xuquuqdooda siyaasadeed ee dimuqraadiga ah ee ku xusan ku cad qodobka 21-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee xeerisa doorashooyinka dalka lagana gudbo doorashooyinka dadban oo loo gudbo in lagu tartamo ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo la gaaro doorasho qof iyo cod ah loona baahan yahay in la ansixiyo xeerkan saddexda ah waxaan si xushmad iyo qadarin mudan idinkaga codsanaynaa idinka oo gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah inaad naga aqbashaan codsigeenna oo aad ansixisaan saddexda hindisa xeereed ee hortiina yaalla aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh intaasaan kaga baxaya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah